dawati halku soo dhawaada warka fiidnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombiyuutar ka furo daa wararkii ugu dambeeyay mahadsanid madaxweyne farmaajo afka soo furtay isla markaasina baaq culus u soo diray umada Soomaaliya isla markaasina sheegay in laga hortago cudurka caabuqa 19 oo rafaad ba aan ku hayaa dalkeena Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale si kastaba ha ahaatee kadib maanta markii ay shireen madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaaraha khayr ayaa waxa uu maciid biday in uu maanta farriin u soo diray umada Soomaaliya isla markaasina sheegay in inta xanuunsan ilaahay ugu baryo si kastaba ha ahaatee loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid in gacanta la isqabsado isla markaasina lagu soo wada horjeesto cudurka caabuqa 19 meel kasta oo meel kasta oo Soomaaliya joogto madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed farmaajo oo shacabka kula wadaagay fariin ku aadan cudurka caabuqa 19 oo la sheegay in magaalada Muqdisho uu ku sii fudayo halka qaar kalena in badan la qarinayo maadaama gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay dad badan oo cudurka u dhintay isla markaasina wasaaradda aanu xisaabsanayn taasi ayaa shaki badan gelisay isla markaasina madaxweynaha farmaajo iska dhaqaya arrintaasi ayaa iminka waxa uu leeyahay 20 qofood la sheegay in Ilaahay ugu baryay inuu caafimaad degdeg siiyo madaxweynaha ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta maadaama ka hortagga cudurka caabuqa uu yahay xalka ugu habboon taasina habboon tahay in magaalada Bandow uu soornaado oo aan laysku imaanin maqaaxidaha xirnaada ganacsatada ay xirnaato isla markaasina qof kasta uu gurigiisa ku nagaado sidaasi ayaa habboon ka hortagga mar haddii uu faraha ka baxane annaga qalab ma haysano dhaqaale fiicanna ma haysano saas la'aligeed dowladda waxay faraysaa in dadka guryahooda ay joogaan dowlad ahaan waxaynu nahay ayuu yidhi dal hadda soo kabanaya dhinac kastaba dhaqaalaha iyo adeega caafimaadka ma gaarsiisana heerka aan dadkeena ugu qaban lahayn ayuu yidhi wadan oo ay ahayd in aan ku wajahno marxaladaha adag sidaa oo ay tahay waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurka maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlaysa ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka in ay isu gurmadaan oo ay isgarab istaagaan gaar ahaan ganacsatada oo mas-uuliyad adag ay saaran tahay waqtigan iyada oo loo baahan yahay in ay u naxariistaan dadkooda dhibaataysan uguna dhib yareeyaan sicir barar ee wuxuu yidhi sicir bararka isla markaasina badeecada sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweyne Farmaajo taasoo ula jeeda ganacsatada inaysan dhaqaalaha ama raashinka inta ay siinayaan aysan kor u qaadin ee sicirka kor u qaadin isla markaasina qiimaha ay u naxariistaan dadka Soomaaliyeed ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyay dhammaan bukaanadii uu haleelay cudurka caabuqa 19 alana waxa uu naxariista u weydiinayaa muwaadinkii dalka u geeriyooday cudurka oo ahaa 58 dirkii ugu horreeyay oo magaalada Muqdisho ugu dhintay cudurka caabuqa 19 khatarta cudurka caabuqa 19 ayaa dalka si weyn looga dareemayaa kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay waxayna haatan maraysaa tirada dadka la shaaciyay inuu ku dhawaad gudaha magaalada Muqdisho 20 ruux mid dhintay halka inta kalena lagu dabiibayo goobta loo saaray isla markaasna lagu karantiilay si kastaba ha ahaatee maanta wax ku soo kordhay ma jiraan 20-kaas oo keliya ayaa lagu soo gabagabeeyay oo ah qaar hal qof oo dhintay iyo hal caafimaad sida hore loo sheegabo si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in lays garabsado isla markaasina ay dadka Soomaaliya isku gargaaraan oo ay dhinac ugu soo wada jeestaan cudurka caabuqa 19 ee dhibaato xukun ku hayo geyga Soomaaliya dhinaca kale isbitaalka Digfir oo la xiray iyo sababta ka dambeysay isla markaasina cabsi xoogan ayaa kusoo wajahan isbitaalada qaar waxaa maanta albaabada la isugu laabay isbitaalkii weynaa ee Digfir magaalada Muqdisho sababa la xiriira cudurka caabuqa ee faafa caabuqa 19 sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil dhanka caafimaadka ah ee lagu kalsoon yahay isla markaasina ku sugan gudaha isbitaalkaasi saraakiisha lala hadlay ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya la joojiyey qaabilaadda bukaanada imaan jiray isbitaalka Digfir isla markaasina shacab badan oo halkaasi imaan jiray sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay furan tahay keliya qaybta gurmadka degdega ah ee lagula tacaalayo dadka dhaawacyada iyo haweenka foosha ah ayaa layidhi warar ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda degdega ah lagu soo rogay isbitaalka isla markaasina la karantiilay dhakhaatiirtii shaqaalaha iyo howlwadeenada dhammaan intii ka tirsaneed isbitaalka Digfir kuwaas oo la sheegay in loo shakiyey cudurka halista badan ee caabuqa 19 isla markaasina maadaama bukaamo qaba ee ayagana daaweeyeen arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii shalay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay ilaa 9 qofood oo xaaladooda fayruska caabuqa 19 oo 3 ka mid ahay laga helay ay ka howlgaleen isbitaalka la xiray ee Digfir isla markaasina 3daasi qofood ay macquul tahay inay faafiyeen cabsida laga qabo faafida caabuqa 19 ee Soomaaliya ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeyso iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wado dadaallo lagu xakameynayo cudurkani isla markaasina halisku ah adduunka oo idil gaar ahaan Soomaaliya
gabadhaati arintan ayaa iminka loogu fadhiyaa dawladda federaalka soomaaliya inay aad u xakamayso isla markaasna isbitaalkii weynaa ee digfeer ee dhakhaatiirtii iyo hol iyo dhammaan shaqaalihii halkaasi ku jiray iminka la karantiilay. dhinaca kale maamulka hirshabeelle oo wajahaya khalkhal amni xilli ay doorasho kusoo fool leedahay isla markaasina xaaladeeda kacsan tahay, inkastoo kalkii hore ay jirtay habacsanaan hadda waxaa muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa iyadoo ay doorasho xasaasiya ka harsan tahay 4 bilood oo hirshabeelle oo keliya. falalkaas isugu jira qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa lala beegsadaa ciidamada AMISOM iyo goobo ay joogaan mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkaasi jawhar, isla markaasina markii ugu dambeysay ahayd habeen hore inuu halkaasi qarax ka dhacay, isla markaasina dad waxyeelo ku noqdeen. xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo Al-Qaacida ayaa maamula qaybo badan ka mid ahi dowlad goboleedyada, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku guuldareystay xaalinta caqabadaha ammaanka, isla markaasina dhowr mar ay soo weerareen ururka Al-Shabaab meel kasta ay maamulka ka mid yihiin. si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay weerar ku duleen deegaanada Hirshabeelle, AMISOM iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi. haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey waaweynaa ayaa waxaa ka mid ah dhacdooyinkii u dambeeyey ee khalkhal gelinaya ammaanka ee dhaca. waxaa ka mid ah qarax miino oo 4 Abriil 2020 lagu weeraray maqaaxi lagu shaaho oo ku taalla boosteegyada Jowhar iyo Muqdisho. ugu yaraan 1 qof ayaa ku geeriyooday, halka 10 kalena ay ku jiraan xildhibaan ay dhaawacyo ka soo gaareen. mudanaha wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Hirshabeelle ee maamulkaasi. 8 Abriil qarax miino ayaa deegaanka Gololey ee Gololey gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay ciidamada AMISOM burbur soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka. 8 Abriil qarax miino ayaa deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagula eegtay ciidamada AMISOM burbur soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka. howlgallada midowga Afrika ayaa la soo wariyey 9 Abriil weerar bamgaamo gacmeed ah oo lagu eegtay hotel Safa ee Jowhar ayaa sababay dhaawaca guddoomiye ku xigeenka maaliyadda ee degmada, walow uu burburku ay u geystay qaybo ka mid ah dhismaha hotelkaasi. si kastaba haatee, weeraradan ugu dambeeyey ayaa soo baxaya xilli maamulkaasi uu fashil xooggan ku jiro, isla markaasina caqabad xooggan ay soo wajahday. dhinaca kale, suldaanka Somaliland oo ka jawaabay Hanjabaadi iyo Muuse Biixi u soo jeediyey salaadiinta Somaliland iyo midnimada Soomaaliya ay ka qabaan suldaanka guud ee beesha Soomaaliland Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta si kulul ugu jawaabay Hanjabaadi uu dhowaan u diray madaxweyne Muuse Biixi kadib markii uu sheegay suldaanku in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa salaadiinta ka hadlay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dalbanayay inay qaybo ka noqdaan wadahadallada lasoo gaaro natiijo wax ku ool, isla markaasina suldaamada ay dhinacooda ka noqdaan wadahadalka. suldaanka ayaa horey u sheegay inay muhiim tahay in dib u furidda wadahadallada, isagoona carabka ku adkaystay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. suldaanka ayaa Hanjabaadda Muuse Biixi ku tilmaamay mid aan meesha oolin, isagoona sheegay haddii uu ka fiirsan waayo arrinkaasi inay reer Soomaaliland ka tashan doonaan oo shir weyne iskugu imaan doonaan. sidoo kale waxa uu suldaanka shaki geliyey heerka aqooneed ee madaxweyne Muuse Biixi uu leeyahay arrimaha siyaasadda, isagoona si dadban u sheegay inuusan aqoonsanayn gaami kara. madaxweynaha waxaanu leenahay arrinku meel aanu taagnayn inaad gaarsiisaan ma aha foolxumo, madaxweynaha isku gafi mayno, dadka koonfureedna waxba hadal u dhigan maayo, ayuu yiri suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. wuxuuna intaasi ku daray suldaanka meel aanu arrinku nala gaadhin haddana gaarsiin mayno, ayuu yiri qaranka Soomaaliland baa ka wada hadli ninka siyaasiga ah, aniga waxaan aqaanaa nin jaamacad sita shahaado siyaasadeed, jaamacad baa loogu soo baxaa oo kuliyad dhan baa loogu soo baxaa, ayuu yiri. hadalka kulul ee suldaanka uu maanta ugu jawaabay Hanjabaadi madaxweyne Muuse Biixi ayaa kor usii qaadaysa xiisadda kala dhexaysa xilli ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, lamana oga in xukuumadda Soomaaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo ka dhanaan ka qaadi doonto suldaanka, iyadoona hore ugu jawaabay maadaama ay hore u dhacday in suldaanka iyo siyaasiyiin kale oo aaminsan fikir midnimo ummadda Soomaaliyeed xabsiyada Soomaaliland lagu guray, isla markaasina dowladda iminka maanadaweed u hanjabtay dhahay ay dhahday ama Muuse Biixi Cabdi uu sheegay ama Faysal Cali Waraabe dhankiisa mucaaradka uu sheegay, qof walba oo reer Soomaaliland oo ku dhawaaqo midnimo Soomaaliyeed waa in si toosa loo dilaa, ayuu yiri.